لا عاو كل نفس دقيقة الموت هكذا دعدون والله والله بيشان كل نفس دقيقة الموت هكذا دعدون ماذا نقطع إلا سلقجي هاي إلا سلقجي دادا عمالك سوشيال ميديا وحي ببومنا يا بني كان بس قوة دار صباح دوان نقاد أدقى لما مر وماشان خوك raada ina la fadhiyo soo fuuwaato meel oo biskoolada aan soo baxdo biskoolada waxa u qaadatay waxa waa ina cadawga asayada ciiso laakiin hadda assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh halkaan laga socotaa waa channelka agcad production iyo facebook page ka kulanad somali fadlan dadka cusub taa labadasi page sidoo kale faloon soo la youtube kana sidoo kale subscribe noo saasaa een ma sha Allah muddo badan wa asweeyney muddo badan waa la kala maqnaa alxamdulillaah hadda isku soo laabtay waar kala mashquulay adduunyada lagu kala mashquulay youtube ka wax badan ka maqnaay sidoo kale facebook sidoo kale wax badan ka maqnaay laakiin facebook waxa uu kala soo dhigay maanta ilaahay ii suurta galiyay in aan soo fadhiisto aan ta ka bixiyo reaction oo ama muqaal buuq is wata oo ku saabsan leecaato oo wiil u dhafay malqta siyaabnaa tahneen yaa allah raisyo ka qaaday marka raisyo waxa hoos jooga marka barankana ku soo duugan marka baranka saaraba marka ina isla fiirino haddu ilaahay yiraado marka waxa rabaa ina raashinkaas isla fiirino haddu ilaahay yiraado raashinkaas waxa waa aniga marka ahaa waaye waxa waa leecad waxa waa dabeecadii isla fiirinaa marka insha Allah muqaalkaas aan noo bilaabo doona insha Allah daawasho waxan marrabaad waxaan igu celinayaa ina subscribe noo saartaa YouTube ka Facebook ka sidoo kale tan fuluun soo dhaadan aad ama isla marka insha Allah muqaalkan noo bilaabo daawasho waxan dayalku soo ribaada barnaamijkeena gaarkiina oo ahaa bisha barakeysan Ramadaan todobaadkan waxa barnaamijka marti ugu ah liicato ayaana barnaamijka marti ugu ah shaqsi saamin suuta barnaamijkan aad loo yaqaan liicato siyaad fitaan daawo smalkay potnio personaks ani ay isbarka labi ah ismaan aqoon sax waxa rag asxaabtaadaan way ni ka bareen magacaagana uu ka weynaada sax fitaa aan faan marto meeshaan xogaa wala isbarno wala isku xisb yahay maadaama social media waa lagu wada jiraa laakiin isma yaqaan leef u leeyahay isku maarkan leey aad hadda loo barno wiilkan maasha Allah ayay ku soo ayay wax meesh ka soo arkayna sax maasha Allah caaw aad ugu faraxsanahay barnaamijkaaga rag badan asxaabtaadana ugu qabsadeen ba waxay leeyeen inuu iftaxnaan iyo ku baan iftaxnaan dheer mana banoon dheela nawo la yahay aan mu ku yeesan ba ina la ina mina arimaha kala ku jiro ina ciyaartoodu ku ay taamaynaa maasha Allah laakiin oo saa meesha waxa waa isbarshax socoto waa isbarnuuga waa laga waalaan kan wiilkan madaxa laga dega muqaal sidaan ka si daran oo wiilkan oo soo diwaan fiirsan laakiin kana igu saameeyay dadna kana rabaa marka ina ashinka aan ka salaam bixin oo saaxib ilaa baraka aadaw ma san tahay dhowr su'aalo ku weydii doonaa liicato su'aashu kood waxa tahay ina social media la qotid waxa kugu kulifay iyo walaa ana jacalaa yaraantii jacalaa tali social media ina yaraantii iska jacalaa yaraantii halkaa wii di social media maxaa ku jecelaa taala markaas wuxuu dhahay yaraantii la jecelaa wadaa waa qof iska habbi waa qof iska fanaaya qofkan ku fanaayaa wuxuu ka soo bilaabaya iskuulka taabuurka waxyaabahaas meel walba fanaayaa markuu qof kiyaa markaas hal qabsigiisu wuxuu noqonayaa markaa uu diiro social media ku soo caan baxay ka jecel maxaa qab jirti yaraanta ardayn iskuulka ka shaqtirayo fanaayo qosol badan macallimiin ka qosliyo la saaxiibo ardayda la sheekeysto taabuurka kaaliska arago ruwaayadaha keeni jiro fikrada banaa ah sax taas oo balisna ka inaan social media social media noqdo waa gartay marka laga soo tago social media meenad kale mujirta ajalad inaan noqoto balse aad ma tan noqoto wallahi isbadiis wiikara baranka kugu sameeyna wallahi marba ma aaminaysid ba sidoo ku qoraysanaa sidoo oo bixinta oo kaaga qaadanayo hawa mid kala la shaqeynayo waa san mid kala taa isla ogihiin ayuu jirto wallahi bayloona jacalaa saxay diyaarina kixisid bayloona jacalaa leey aad baa jacalaa allah bayloona jacalaa qolaa diyaarina duuri insha allah saxay way ku suurt kareysaa iyo leey aad bas masakiin ma iska fiiraa daacad allah waa ma iska fadhiyaa wax ma baakartay leey aad iyo sidoo kale lawyer lawyer ugu waa laanjir mar lawyer markaa weynaado lawyer baranaa hata saa lawyer ka waxaanu rufiyan yaa ogaalo fiin maanta markaan taawas hortay ma war rufiyan dad badan waa meel dad badan runo nolol badbaadiya marna waa bay maad liicato maxaa soo muuqaalkaad ugu horeeya doonto muuqaal uuna wallaahi saa
iska social media wiilka wuxuu taagayaa meesha amni malaha miya qulaa waxaa biskooda la iska soo baxsanaa meesha amni waa leeyahay laakiin waa dhiga biskooda waa lagu soo fasaxaynaa sababtoo meesha albaab soo galaayo kale camal nin caana duuya waa lagu soo fasaxaa qasab waay arrintaa marka laba midan korta in laysla ogyahay iyo in laysla ogeyn dadaa marka social media waxay buubnaayeenba ninkan biskooda la soo baxda waa nin aadishabo nin aadishay kasoo qaad waa diyaa lagaa rabaa laakiin anle caad hal farinaa u dirayaa braada inaa soo fuwaatameyan oo biskooladda ala soo baxdo biskooladda waxaa u qaadatani waxaa waa inaa cadowga aad iskaga dhiciso laakiin hadda cadowga weeba ku ogaadeen inaad biskoolad wadato hadda waa iskaga ilaalinaa sababta uu nagu soo degdegayaba marka aftahnaanine waxaa halkaa ka leeyahay braada barnaamijka aa wado waa barnaamij inaba caadi ahayn waa barnaamij kaaliska arag oo fani ah insha allah barnaamijyada tirada badanle aad soo duubi doonta insha allah anna waxaan jeclaystaa raashinka bixin doonaa ninkada aadoo maasatii ramadaan kariim insha allah afurkaa soo dhub halka xiliga daawadu tii ilaah og laakiin insha allah afurkaa soo dhub aadoo maasatii markuu caga cado ilaah sidaasiyo nabadgelyo isma dhaafno bye bye fadlan youtube ka subscribe saar bedkan sidoo kale fulmuso.